السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمانا خيرت كوران كنال قدي يحتاج ان فلوغي سودة وادا اهلي يا صحابة عاو حنيدين وضا موقال عصب موقالك وحين كوغا ورمينا ابليكيشن فايدة بدن له ان وليبا عن الله دوح فايدة بدن سيلي هددك يوتيوبرسكا يددك فاميلك اه ان قدو دو ربائن موقال لايسكا دوبان قروح بدن وطيدو دو سرعيسو ان يوتيوبر هتا تهي waan wada filaynaa dhibka dadka haysta ee ugu badan inuu yahay marka aad muuqaal tayo la duubto ama 4K duub ama 1080 duub ama 720 duub oo cabirada muuqaaladu kala yihiin runtii quality fiicanna way leeyihiin haddaad mobile ku duubisay haddaad kamarad ku duubisay labadaba waxaan ku hayaa caawa application muuqaalkii aan waxba ka bedelaynin laakiin seeskii ama cabirkii inta MB ama inta GB uu ahaa aad dhimayso adigoon muuqaalka tayadiisa waxba ka bedelin. Faamil haddaad haysato qudhaadu de waa dhici karta waqtiyada qaar inaad soo duubato muuqaalo qurux badan hase ahaatee aad rabto de inaad cabirkiina yarayso muuqaalkiina ku hagaagsanaado ayn toosadu gadagalno intayna casharka bilaabin hataa ku cusub tahay kanaalka. فضلاً صبير أصحابتي هروة ما زنتين بحال كان ينكاها لنا بالأبليكيشن كان ينكاها لنا وحالها اسمها فيديو كمبرسر وكاس سدو شقين سليقنا روح كهيل كريسان بلاي ستور كهيل كريسان سمارت فيديو كمبرسر كنت عبرنا إنا هل كاو حين لي هيدور سادو بلا دو فايلك أوكي وحسو قادنا ياه fiidiyowga aan soo qaadanayo mid cabir badan baan dooranayaa sub mid cabirkiisu badan yahay fiidiyowgaas aan soo qaadanayaa waa 820 MB halkan wuxuu inoo soo dhigayaa muuqaalkiisa halka haddaan eegno cabirka ugu sarreeya inoo geyn muuqaalka quruxdiisa ama frame ratekiisa wuxuuna geynayaa 1920 times kun iyo sideetan waa mobilkayga imika cabirka aan ku duubayo waana screen recording aan sameeyey waxa ka sii yar unbay noqonayaan cabirada kale halkan hoose waxaynu arkaynaa speedka waqtigu inuu shaqeynayo wax badan macno badan ku sameyn mayso haddaad waa dedejin kartaa ama haduu dhib badan male halkan quality-ga adeegaysaa horta fiidiyowgan ka hadlayno oo ahaa 820 cabirkiisa wuxuu inoogu soo ururinayaa 272 MB ayuu ku soo ururinayaa weliba markan quality-giisa 100 baheedna geyno haddaan xaggan u kaxeeyo muuqaalku wuu sii yaraanayaa bitrate-kii buu yaraynayaa laakiin quality-giisa eber noqonaya halka haddaan saa u geeyana waxa weeye sidaasuu yacnihii iigu soo koobayaa muuqaalkii 820 MB ahaa ayuu 230 ku soo ururiyey wax saa u sii dhib badan male convert baad leedahay saas buu markiiba u sii deynayaa markaas runtii waxa weeye muuqaal application aad u wanaagsan wax badan kaa caawinaya ama youtuber ahow ama qof siisa kaleba uu isticmaalaya ahow tayadii way jirtaa oo tayadu waa halkeedii seeskiina lagu yareeyey labadaas ayuu kulminayaa dee asxaabay ka warhayaa bal ila soo eega.